السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحنا فاتوش فاميلي السودة وهذا وراشي فاتوش تنالك الدعوين السينة وفاتوش فاميلي ما شاء الله قاد بدومها سنتين سودة وهذا سبسكرايب نصار شرطة لايك تكل قد لعقبة فري واي أوكي ليكم اتشاهد شكرينا إن شاء الله إن هدبو ما أنتو حيوة بدن باربا إنا كهلو كمي تهي ستوبولس تيه قاسسكي يو لعقه حقي مريان حقي وركو دخدن بيه sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo waalidiinta Minneapolis iskuulaadkii la xiray ee Tuesday da Talaadada shalay lagu noqday waxyaabahi iska bedelay ayaan rabaa inaan in sheego because waxyaabadan waalid kale rabaa inay ogaadaan ba jiro oo isbedel iskuul yarka iyo sanadka iskuulka waqtiga la xirayo ee ku egyahay ee maalmihii miskareeyay sidee lagu soo celinayo waxyaabaha soo dhanba rabaa inaan kala hadlo barnaamijka hadda taqaan cidii qosaysa bliis u forward gree u dir insha Allah diraayno assalamu alaykum kusoo dhawaada fatush family online store halkaas oo aad ka heli kartid daahye aad u qurux badan casriga ugu dambeeyay kalaare aad u kala duwan sidoo kale waxaan ku hayaa go'yaashii sariiraha ee ku miis kala saaray alaab badan fadlan hadda xiiseynaysaa daahidaas iyo alaabtaas igala soo xiriir snapchat ka ama taleefanka shaashada ku qoran shipping waan sameeyaa united states hadii aad ku nooshahay waxaan ku hormeynayaa Minneapolis ee maalmahan waxa socday dhacay ee Minneapolis 3 week oo waxa dhacday ee banaan bax macallimiinta ay strike sameeyeen gudood sanayeen galaasiyada aan lagu noqon ardayda guryaha iska joogeen cashir la'aan baa ka dhacday ayako macallimiintii codsanayeen waxyaabo lacagta loo siiyadiyo ee professional and mental caawin mental ahaan in loo caawiyo yani wax waa benefit lag qofka haduu xanuunsado haddii wax ku dhacaan haddii uu stress galaasiyada kala kulmo training iyo waxyaabahaas laga wada support ay helaan iyo lacagta loo kordhiyo iyo class-kan ardaydu tirada badan tahay in laga kala yareeyo waa loo sameeyay lacagta waa loo kordhiyay marka waxaa la sameeyay class-yadii Tuesday baa lagu noqday markii lagu noqday oo la xaliyay waxaa jiray weegaga la miskareeyay sidee lagu soo kordhinayaa contract cusub baa dhici doona schedule cusub bay waalidiinta arkay maxaa ka mid noqon doona meesha lagu gaaro bisha 4-12-keeda waxaa lagu dari doonaa galaas kasta 42 daqiiqo oo ah dheerad soo cunugaaga markuu 3 kasoo bixi jiray iskuulka meenin 4 buu gaarayaa yani 42 minutes baa lagu daraya because waxaa la rabaa in la soo gudo maalmihii galaaska la dhiganay 42 daqiiqo waxaa kala dhacaysa waxaa la durjiyay meesha iskuulka markii summer break la aaday oo la xiray meesha uu ka ahaan lahaa June weekeda ugu horeeya ee iskuuladku ay kala duwan yihiin ayaa waxaa laga dhigay June dhammaadkeeda June 24 labaatan iyo afarta bisha lixaad ayaa dib loogu dhigay waa wax aad u muhiim ah inay waalidiintu ku sii xisaabtamaan because waxaa laga yaabaa inaad email ugu soo diro inaad arkinin in iskuulkii la furay iska tiraadid macallimiinta daas why aan soo share gareynay because waxaan hubaa in marka aniga saan ugu faahfaahiyo hooyo soomaaliyeed u luuqada aqoonin in ay fahmayso sida wax isku bedelay laakiin mad madowa allah ku yaqaan markii ingiriis ugu soo taxo ama cunug warqad lagugu soo dhiibo inaad fahmaynin marka inta tabartay balsamee baa isdhaha soo 42 daqiiqo waxay bilaabanaysaa april 11-keeda 11-keeda galaaskii maxaa loo sii durjiyay June 24 baa loo sii durjiyay soo maxay kugu baadar gareynay kaba soo qaad waxaa laga yaabaa ilmahaaga intaa 3 soo qaadatid inaa after program geen jirtay oo tutoring iyo waxyaabo oo ilmahaaga iskuulka kadib ay aadi jireen ama banooni cunugii uu aadi jiray ilmaha waaweyn ama meelo kale camping iyo waxyaabo ay geen jirtay activity badanaa dadku way geeyaan ama aad geen jirtay soo marka cunugii meesha 3 ku xisaabtamaysay in cunugaasi uu 3:15 aad geysay meeshaas aad geeyneysay ku xisaabtan inaa dhici doonta 42 daqiiqo inaad kala bedeshid iska jirkaas oo ah meenin inaad dib u dhigatid meeshii tuurinka 4 aad ka tegi jirtay taa ma iman karno because iskuulka walba 3 laga soo baxay 3:45 baaba ka soo baxaynaa soo inaad ku xisaabsanid sidoo kale waxaa jira waalidiin markii samarku uu dhamaanayo iskuulka la xirayo ku xisaabtama vacation ticket inta hadda sii goostaan dhahayaa June 1st waan yaa cirbnaa meeqaan ah
oo yani wadanka ka tagaya oo baxaya oo because iskuulka xiritaankiisa isku aadinay ogow in iskuulkii uu u bedelmay June 24 oo sheekadii aadaad rabtay inaad baxdo inaad ka dhigato end of June ama waxaa la dhihi jiray July bilowgeed inaad ka dhigatid waa wax aada u muhiima sidaas la socda haddaad dee hooyooyin kale taqaanidoo Minneapolis degana barnaamaxa ayaantan ku jireena la sheergare sidoo kale asxaabta waxaan rabaa inaan in ka dabageeyo biilkii ahaa gaaska ahaa gaas lagu soo biilal badan baa lagu soo introduce gareeyay oo yacni la keenay White House-ka mid ka mida wuxuu ahaa organ I think senator organ kasoo jeeda baa soo biilka soo introduce garey oo ahay kambaniyada afgibentay furteen baa iska weynaada kambaniyada gaaska baa laga wadaa soo markay arkeen raashi adduunka wixii raa intii yarta haysteen ayay sicir barar cirka ku dhajiyeen oo lacagta ku badiyeen haddii wuxuu yiri taas dhacda biilku wuxuu dhahaya haddii ay dhacdo in ay kambaniyadu gaaska ay kordhiyaan ay ku kordhiyaan dadka gaaska yacni baawartaada aad buuxsanaysid waxaa dhici doontuu yiri in ayakana 50% canshuur la saari doono because faa'iidadan tirada badan leh afa waa lagu taksi garayn karaa kadibna dadka lagu soo celiyo oo dadka loo qaybiyo oo ayaka saas lagu siiyo dadka saas loogu qaybiyo ku kale wuxuu ahaa in qofkiiba $100 loo diro intaas waxaan kula sheer garaa because message ala isoo diraya fadul lacagta gaas kula soo diro stubalas jee gaaska wili ma soo dhaafin White House midka kalena wuxuu ahaa in isla White House-ka waaye $100 cala qof loo diro familka ka kooban 3 ama 4 loo diro qofkiiba $100 meeshaas haduu familkaas 4 qof ka kooban yahay uu helo $400 haduu 3 ka kooban yahayna uu helo $300 marka kolay istiidyadu way bilaabeen marmar badan bad inii soo daayay istiidyo badanoo samaynaya dadba waxaa la soo weydiin oo haayo faatu shay ka waran heblow ma samaynaya mayaa kiimina soora ka waran waxaasoo dhan markii ay soo deysmaan ama la ogolaado hadda Minnesota kale propose bay ahayd not gas ma ahayn ayaka waxay taxi rebate lacagtii balaaskeeda imaatay taxi rebate-keeda ahayd marka qofku markuu soo baxa isla markii waa la qaybiyaa maan waxaan sharci bay soo maraa waa wax dowladeed marka insha Allah markii saa loo soo waxay loo soo daayo ama ay la approve gareeyo aniga ina socodsiinayo kala soco faatush family aad baad u mahadsantahay aad noogu xiran tahay markasta channel-kayga channel-adeena aad ugu xiran tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum kusoo dhawaada faatush family online store halkaas oo aad ka heli kartid daahyo aad u qurux badan casriga ugu dambeeyay kalare aad u kala duwan sidoo kale waxaan ku hayaa go'yaashii sariiraha ku miiska la saaray alaab badan fadlan hadda aad xiiseynaysid daahyadaas iyo alaabtaas igala soo xiriir snapchat-ka ama taleefanka shaashadda ku qoran shipping waan sameeyaa united states hadii aad ku nooshahay